السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام يا صحابتي دري يوتيوب يا ري تيك توك با حد لا يا هاي قام فرنك سو دوادا فيديو غاسون ما له رسو غليي ايي دتك بدن اي قصدين ان ان سو غلي اسقو دمنستيران ما دام كاسي بوبسيس اها اي وحان كو دردري اون كسميهي حالجينا يا ان اد كو قنعي دونتان ودن كهلي دونتان halkaas waxaan ku soo jarjartay basal iyo barbarooni sidoo kale afar xabo baradho ayaa dabka saaran hilib shiidan ayaa sidoo kale halkaas si saaran oo ay karkaraayo hawajiyada kala duwan oo haddii jir kuwan guriga ku diyaarsaday iyo kuwa kale ayaa halka ayuu jiro sidoo kale sanjabiil maraq digaag sanjabiishan waxaan ku soo hoolay birta kaarootka halkaas kabsar caleen waa aniga kabsar caleentii maxaa la jir hal mar aad diyaarsadaa haddana hilibkana yuu noo soo karay waxaa ku darsaday saliid yar baan saliidda ku yara waxaynan doonaa insha allah kadibna basashii iyo barbarooniga aan diyaarsaday ayaa haddana ku darsanayaa insha allah wax yar ayaan ayagana isku waxaynayaa oo isku shiilayaa kadibna waa ila arkiisaan aad baa umahadsantihiin nasoo dhawaada haddana waxaa kusoo darsanayaa qudaartaas waxaa waaye ani frozen ayay ahayd oo fridge ay ugu jirtay qofkii heli kara ayadoo fresh ah way ka sii fiican tahay adinu fiican yihiin insha allah xarajeena inaan hadda kadib si kala faa'iideysan doono oo youtubekayga ku soo noqday haddii subscribe ku ahayna noo saar sidoo kale halka waxaan kusoo darsaday yaani shishiid ilaa saddex qaado marka markaas waxaa waaye kaskas waxaa waaye waa shaqo yaroo fudud cunto yaroo healthy ah maasha allah kaar iska arag waa ka heli doontaan haddana maraq digaagii iyo xawaajiyada ii diyaarsana ayaa kusoo darsaday wax yar ayaa isku walaaqayaa haddana waxaan ku darsanayaa cusbo wax yaroo cusbo ah sidoo kale kabsar caleen ayaa halkaas kusoo darsaday laba qaada camal adiga way ii shiidan tahay adaad tumaysidna inta kugu filan adaa og marka intaasaa isdhex gelinayaa maasha allah kaal iska arag waxaawaaye markay isku soo huureen yogurt ayaan kasoo isticmaalay hal qaado ad ilaa laba qaado saxanka dhalada ahaa ayaa haddana qudaartii oon soo diyaarsaday ayaan ku soo ritay oo saasaan ugu simayaa baradhada markay ii kartayna waa soo jajabiyey oo hadeeraan dusha kaga dari doonaa ka arki doontaan insha allah dee baradho biyo lagu karkarinaya dee waay ma duubin intaasi waa soo jajabiyey haddana waan la simayaa saxanka saa aragtaan haddana jiiskaasaa isticmaalayaa saasaan u wada gaarsiiyey ovinka ayaa haddana gelinayaa insha allah markay soo baxdaan isla arkeen si quruxda badan ayuu noogu soo baxay insha allah kaar iska arag ah dabkan waxaa u geeyey 350 oo hoos ah ovinka isticmaalayo iyo 350 oo kor ah low iyo high buu kala leeyahay dee ovinada isku mid maahan marka haddaad africa camal joogto waxaa ku filan 200 inaad geysatid hoos ilaa iyo 250 oo kor ah saasaan ku aqaanay marka wakaas maasha allah saasuu noogu soo baxay cunto yar oo xaawaay kaal iska araga cashaa ka dhigan kartaa qadaa ka dhigan kartaa ilmahana aaday uga heli doonaa mar kale waxaa idin leeyahay ii soo dhawaada insha allah youtubekayna subscribe ii saar hadduu horey kuugu saarnayn insha allah cashraan kale oo badan waa soo wadaa.